dalka Burundi maanta oo khamiis ah waxaa ka dhacday afti la doonayo in lagu kordhiyo muddada madaxweynaha oo looga dhigo muddo 7 sano ah hadii dadka dalkaasi ay ansixiyaan madaxweyne Pierre Nkurunziza ayay suuragal tahay inuu dalkaasi sii hoggaamiyo ilaa 2047 ka hase yeeshee ololaha aftida ayaa waxa hareeyay mucaaradka oo ku hanjabayay inay qaadacayaan natiijada ka soo baxda iyo waliba eeda ah inay jireen tacadiyo baahsan oo kanan ah xuquuqda aadanaha iyo iyadoo loo hanjabayo ciddii ka soo horjeysata codbixinta. Waxaa muran ku jira oo ay suuragal tahay inay aftidani saameyso sii joogitaanka ciidamada Burundi ee dalka Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa waxay ciidamo gaadhaya 5,400 oo askari ay ka joogaan dalka Soomaaliya inkastoo ay isku dayday inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha Soomaaliya sanadkii 2017. Aftidan la doonayo in muddada lagu kordhiyo madaxweynaha ayaa hore u dagaal uga dhashay. Qaramada midoobay ayaa waxa ay mar kale ka walaacsan tahay suuragalnimada il qalalaasa baahsan ay dalkaasi ka dhacaan kadib markii dhawaantan la dilay 26 qof oo rayid ah. Madaxweyne Pierre Nkurunziza iyo xisbigiisa ayaa dadaal adag ugu jira sidii ay talada dalka mar labaad gacanta ugu hayn lahaayeen. Hase yeeshee kuwa ka soo horjeeda ayaa u arka inay tahay nin doonaya inuu dastuurka u adeegsado inuu xilka ku sii dhaganaado. Muddo xileedka saddexaad ee uu haatan dalka ku maamulayo Master Nkurunziza ayaa laf ahaanteeda u muran ka taagan yahay. Go'aankiisii ahaa inuu xilka u tartamo iyo guushii 2015 ayaa waxa ay horseeday inay dalka Burundi ka dhacaan dibadbaxyo iyo mudaaharaadyo ay ku dhinteen dad gaaraya 700 oo qof halka in ka badan 400 oo kun oo qofna ay iska qaxeen guryahoodii. Xilligaas ayaa taageerayaasha madaxweynaha waxa ay ku doodayeen in muddo xileedkiisii koowaad uusan tirada ku jirin maadaama baarlamaanka uun ugu codeeyey. Haatan haddii ay dadku u codeeyaan haa, waxaa suuragal ahba in madaxweynuhu uu xilka sii hayo 2047. Xilli uu sii kordhiyo walaaca laga qabo dowladda ay ah inay sii noqonayso mid cadaadis badan. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in dadka ka soo horjeeda aftidan la cabsi geliyo, qaarna la xiro, kuwa kalena jirdil loo geystay. Hase yeeshee dowladda Burundi ayaa gabi ahaanba beenisay arrinkaas. Codbixintan Khamiista ayaa waxa ay dheelitir u tahay heshiiskii 2005 kaasoo soo afjaraya dagaalkii ba'anaa ee sokeeya ee ka dhacay dalkaasi. Saddam Saciid Cabdi, Saddam Waya Arag, Telefiisha Kasaab.